السلام يا دمان مواطنين الصوماليين مركز الشوكان سيد الله سعطان مالويد وادو يوحان شاعين لي فرصة كبنان إذن كا بوليس الصوماليين تاريخ المركة هيد سديدي إلا يستيدي يطمان كي جولاي فرصة شاعين لي محي هيد مركي قوهر ريسو قاب الله إنا أنو وترقل إنا دمان ومدى الصوماليين أنو وفا إذن نوضة كبوحين كرسولو لحان أنصو ببلش كريني فكرتي إذا عند البني إني وحي هاي كل يدها شرع جا علم جا كمبيوتر كم أي تيجا وحلو يقانو علوم تدق عليها هي حسابات كا هي مامل كا هي هجامنتا ضد هذا ترى بدن بارونتي سو قبل إنكري وفهم كسب بحية سسحة وسب بحية إلى هي لبكون أو موادين سومالية أيا صاد البلاي فرصة دان قاب كان قادشة دان وحو وحلا مردونا دور استيج بحلا مردونا استيتو كواد وحو ها ان دادكو اي سو قدبيان عدسيدو ده يفوم كان اي سو بوحيان فوم كاسو رنتي حق اد اتربضان اي كوچرتو مركب اي سو بوحيان كبعدي حدنا ان إلا كلاميرو او لكلا صحو او صالحان داد بضانو حدو حاكمي ده ان فكالتي ده ان دلباني ان كمي ده هين يو داد رنتي كمي ده انتبا مركب إلا كلا صارو وشاهدو ينكو دي لغا حقيتيو wasaaradda waxbarashada kadibna marka la ogaaday inay sax yihiin ka bacdi dadkii inta lagu wacoo la xiriiro la balamiyo goob cayiman oo loo sheegay doono lagu balamiyo ka bacdina la hubiyo dadkii inta dokumentigu ma isleeyeen in la isku hubiyo ka bacdina loo ilaamiyo imtixaan in la qaado imtixaankaasna waxa loo sheegay doona saaso kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cida qaban doonta waxa kale oo aad u bogaadinaya dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aad iyo aad juhdi dheer u bixiyay inay ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid noqdaan runtii anagana waanu fursad inaan ka faa'iideysano naga go'an dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aan soo publish kareen aan aad u akhrinin oo fakultiya aanan meesha ku soo xaysiinin ee ku soo abaalay gareeyay runtii waa bogaadinayna laakiin xilliga la joogo ma ciidanka booliska Soomaaliyeed ma dalbanin fakultiyadaas ee waa uga mahadcelinayaa inay fursadaan aad iyo aad ay isugu soo dhibeenay soo abaalay gareeyaan waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybo buu ka kooban yahay dad fiirisaan qaybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd qaybta xigta oo kale wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa qofku waxyaabuhu bartay qaybta ku xigta oo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira uu ka hadlayaa qaybta ugu dambeysana damiinku ka hadlayaa ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qaybta damiinka inay maaragtay naftigeedu aynan aad uga fakarin oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay isugu gudbiyeen waa labada meelood oo runtii aad leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inay akhriyaan iyo in imtixaan shuruudaha si fikir ugu fikir ma aqaano laakiin qaybta damiinka iyo shahaadooyinka ama fakultiyada aan dalbanay fakultiyada ayna aan ugu buuxa labada kun imtixaan soo abaalay gareysay marka ma si hordhac u fiirmay ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo fakultigii ay islahaadeen oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadadan jirtay in kaleeto iyo in damiinka sidoo kaleeto sida laftigiisa laga soo xaqiijiyo ay dhikaarada iyo waxyaabaha meesha kusoo abaalay gareeyeen hay-adaha ay sheegtay dadkaas inay ka tirsan dadka damaanada qaaday waqti kulley waxaan hadda rajaynaynaa inaan muddo hal bil ah kusoo gabagabeyno dhammaan jiritaanka shahaadooyinkaas iyo xaqiijintooda qof walba contactiskiisa uu halkan ama contactiga uu halkan ama telefoonka uu halkan noogu reebay ayaanu kala xiriiri doonaa isagoon muwaadinka aan la dhibin oo amaan mataqaanagu amniga ka fakareyna goobaha mataqaana lagu ballaminayo waxaan kala xiriiri doonaa telefoonka waa runtii qaab transparency oo aad runtii ku wada qanci doontaan markaad aragtaan runtii waa mahadsantihiin shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.